kulanti wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijkeenii murtida <multiple> maanta barnaamijkeenna waxaanu kusoo qaadanaynaa kulankeenni laba-iyo labaatancaad oo aan ku eegi doono murtida halku dhegeedu yahay hadal nin si u yidhi nina si u qaaday hadal nin si u yiri nina si u qaaday murtidan waxaan eegi doonaa macnaha guud ee murtida ay leedahay ayaan soo qaadan doonaayoo sharaxaad kooban ka bixin doonaa waxaa kaloo soo qaadan doonaa sheeko murtidaa la xidriirta in hadal nina si u yiraahdo nina si kale u qaatana sheeko la xidhiidhana waan soo qaadan doonaa waxaan kaloo soo qaadan doonaa macno labaad oo dulucda iyo ujeedada aan ujeedna ah ee aan doonayna iyadaa in lagu meel maro oo laga faa-iideystana waan soo qaadan doonaa marka markaan murtida dib ugu noqdo ee aan eego waxay leedahay hadal nina si uu yihi nina si uu qaaday waxaa kaloo soomaalidu ay tiraahdaa hadal waa margi oo kale

waxaa la yiraahdaa diricna waa u amaan doqona waa u cay qofna wuxuu u arki karaa eeg hadalki sidaa la yiri wuxuu u arki karaa in laga waaninayo wanaag lala jcelyaha wanaag in lala jecel yahay ayuu u arki karaa qofna wuxuu u arki karaa in la dhaleecaynayoo la ceebaynayo ayuu u arki karaa marka marka hadal si u yii ninna si u qaaday loo eego hadana waxay noqon kartaa waxyaabaha halxiaalahaah halxiraale markay tahay ama xujo arrin markay tahay matalan oo kale sheekadii ahayd e odayga iyo wiilka dhex martee bisha waa sodon balliguna waa buuxaaday oo kale ahayd ayadana wax xujo a markay tahay ayadana xujo furkaa nimba meelbuu la aadi karaa oo odhan karaa toom waxaasa loo jeedaa mase waxaasa loo jeedaa ayadana waa laoan karaa marka si ay tahayba

meel bay ku noolaayeen deegaan berigii dambe deegaanku deegaan miibuu ahaayee berigii dambe reerkii kabacalaf iyo reer kale oo ay ood wadaag ahaayeen ayay colaad dhex martay dad badan bay iska dileen oo kulul ayay iska dileen marka markaasaa dagaalkii la dhex galay oo la qaboojiyey oo ergo la isu diray oo la heshiiyey oo dhiiggii iyo magtii la kala qaatay waana lagu kala faataxay stooo lagu kala tegay sanooyin badan baa kasoo wareegay laakiin weli dakanadii iyo aanadii dad bay calooshoodii ku hartay maalin maalmaha ka mid ah ayaa saddex nin oo dsocdaal ah oo socdaha iyo ninkii kaba calaf ahaa oo isagana malaha baxoola iyo waxaa baadi iyoay ka luntay oo wax doondoonaya ayaa meel duur ahoo aan deegaankii ka yara fog yaa isagu hor yimid baa layii abacalafna waa reer sadexdaninna waa reerkii kale berigai ay culoobeen oo dadka badan iska laayeen adexdanin nin waa oday ninna waa meeldhaaad ninna waa dhaliyaro maramarawyibaalyiwyrtdreermiiguw toydaway warysteen reerkyihiin halkay yaallaan

أيوة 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 وإلا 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 ninkii kale dhexee dhalinyarada iska weyn ahaa ee ku xigaybaa wuxuu yiri war ninkan aan furano wuxuu haysto aan ka qaadano ama aan qabsanno oo xoolo aan ka qaadano ninka yaraaba wuxuu yiri ninkan arintaa berigii waa laga heshiiyay hadda colaad cusub hanoo abuurina ee inaga daaya ninkan ninkan inaga daaya sadexdoodiiba wuu maqlaakabacab haseyeesee tala waxay ku ekaatay ninkii weynaa go-aankiisii oo ah in la dilo ninkan ayay tala ku ekaatay markuu ogaaday kabacalif in la dilaya nin caqli badan buu ahaaya oo aan marna la dhaafayn ayaa wuxuu yidhi haddaba intaydan idilin ka hor hal ballan iga qaada balan taasoo ah inaad fariin baan idiin farayaayo aada geynaysaan meesha aada u socotaan markaad xoogay socotaaneed hadda kaynta ka baxdeen meesha banka ah reerka yaalla ee jeeska ah xaaskaygaa joogta ee iyada usheega fariintausheega markaas waay yihaahdeen waa ballan fariinta waa kaa geynaynaa myeeanat waxaad ku tiraahdaan buu yiri sadxda aree guriganoo joogtasadxda awr ee guriga noo joogta midka weyn reerka haloo qalo mmidka dhexena haloo iibiyo midka yarna halayska sii daayo sidaa ku dhex buu yiri bas intaa un iga gaarsiiya intiibay dhaheen waa hagaag isagiina warmihiibay ku boobeen waa dileen kow meeshiibay meydkiisa uga tageen meeshiibay siday usii socdeen bay reerka ku leexdeen waxay dhheen warawey naagta heblo la yiraama adiga haa hebel mataqaanaa haa oo hebel maxaa ku dhacay waxba kuma dhicine fariin buu noo soo faray bay dheheen oo maxay tahay fariintu idiin soo faray waay ku yiraahdeen wuxuu ku yiri saddexda awree reerka u joogta midka weyn reerka loo qalo midka dhexena haloo gado midka yarna halaska daayo huryo way ogeyd sad awr inaa guriga u joogine sadxda awr waxa loo jeedaa waa sadexda nin ee u yimid y alka waay ka garatay ninkeedii in la dilay oo ay sadexda nin dileen oo go-aanka lagu dilay ninka weyn u lahaa waxaasoo dhanbay garatay waxay tiri intay gogol u dhigtay waa soo daasheen caano iyo barax iyo wabaasiinasa fariista aanibay ugeysay shahbay u geysay intay sheekeysanayeenbay hoosta ka dirtay fariin nimankii reerkooda walaaladeed iyo kuwii kala u yimid badnaa markaas tii i qabta sadexdanin hareeraha warma lagala istaagay war maxaa jiray iyo qoryo waxay tiri sadxdanninkygibay dileen ninkan weynbaana talada lagu dilay lahaa ninkan dhexana wxuuyii afaalano madax furasho ka qaadano kanna waa sida sidii markay ugu furtay ninka weynaa san xabadoodbay ku tiriyeen

fariimihii way fahmeen oo waxa weyaan wixiuu soo sheegay ninkeedii in la dilay gartay nimankan in iyagu dileenbay garatay wixio dhanbay garatay marka balsheekadii halkaa intaa ku eg waxaan rabaa markaa inaan taladayda ugu danbeya kusoo gabagabeeyo waxyaaba badan baan meesa ka faidysanna waxyaab bada ka faads waaweyaan horta inaynu ogaano hadalku waa margi ama kolba si qofka siba uu arkaa marka hadii hadalku si loo dhigo سيك وودك ما يايء إن هرت حمال لودك تجين هرت ويكوت تعايم مع ماعه مارك قفقل لقبوه كذا يبقى وحل يري هذا ورتشوك هذا لنسي ويريني نسي أقعدة يصير دمبات نبض أقعدته نحن كنسي ده مو عارنا تشوك ولا ده ونسى ده هرت إند أوقات مد لا وقت ما يشوف حكم مغضه وحل يري هذا دكانها يعولادة دكانها يعولادة دلو دلو وادقان حن أنت الله يسقي له أنا أنا عذر بقول إن تأي وح اللي يراهدو يو إسكورير يو وا انا يو وح إن اللوديلو. اللي ودلو وقعني بوح يقول يسي اللي هذا قفك قف أيضا وكبر رينا مركز سك وحن أبا هنا إن مركز أري ما هنا مركز أنا آه نهرت وح يابا قار خود هذا اللي أجاهدو وحويات إن هذا الكهرباء فسرات في عن ما ودك دقيق waxyaabaha dagaalada beelaha dhexdoodana waxyaabaha soo celicelin kara dagaalada oo dakanaha iyo sidaas oo kale ana laga fogaado daawadayaal barnaamijkeeniina halkaa hainoo joogo